maanta waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii barakeysnaa ee socda maalmahan ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka. Waa howlgal sifeen ah laga waday maalmahan gobolka Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan. Howlgallada sifeenta waxaa ka mid ah howlgal maanta dhacay oo lagu khaarijiyay horjoogo lagu magacaabo Fari Macalli Xasan oo lagu khaarijiyay deegaan la yiraahdo Ceelgorof ee hoostaga deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogahaas wuxuu ahaa mid dadka dhibaateeyay, waajibna ay ahayd in laga hortago lana khaarijiyo ilaahina lagu dhawaanayo. Waxaan u mahadcelinaynaa ciidamadii ka qayb qaatay oo dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Waxaan leenahay mallaayash kurinaa salaash kurulaah. Waxaan kaga mahadcelinaynaa sida uga reebteen horjoogahaas umada dhibaateeyay. Sidaas oo kale, gobolka Shabeellaha Hoose guutada 14 Oktoobar ururada 83aad iyo 66aad ayaa howlgal mideysan waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaado deegaanka Jannaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaanadaas oo kala ah Buule Aluundi iyo Sarta Cad ayaa waxay ku burburiyeen dooman khawaarijta isaga kale kooshi jireen. Halkaasna waxaa lagu bartilmaameystay doomihii isaga kale gudbi jireen gobollada Jubbooyinka, Baye Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Sidaas oo kale, deegaan hoos yimaada Buule Mareer ayaa guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku fashileen miinooyin loo dhigay dadka shacabka ah oo beeraleyda ah si ay u dhibaateeyaan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana ku barakeystay, waxaana ka hortagay ciidamo barakeysan oo ka tirsan qaybta Sancada. Sidaas oo kale, waxaa isu soo dhiibay nin horjooga ah gobolka Bay oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali ayaa isu soo dhiibay qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaas oo kale, deegaan lagu magacaabo Kaamjiroon oo 75 km u jiro magaalada Kismaayo dhinaca galbeed kaga beegan ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada Danab ayaa waxay ku burburiyeen fadhiismaha khawaarijta ay ku lahaayeen, waxayna ku dileen horjooge ka shaqeyn jiray baada lacagta baada laga aruuriyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna ayadana cibaado kale ayaa ka dhacday. Waxaan uga mahadcelinaynaa dhammaan inta ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka, howlgallada barakeysan waday, waxaan leenahay siwada Ilaahay nagu dhawaada. Waxaana taagan tihiin oo waad fulinaysaan amarka Nabiga Cali Sallallahu Calayhi Wasallam tamaniyo ah layna atraktum la aqtulanna wa maqtala aadin dan hariri lahay reer Caad sida loo dhameeyo kale ayaan u dhameey lahay uu yiri Nabiga Cali Sallallahu Calayhi Wasallam. Qofkaan nasiib badan ma lahan wax uu xabiibkeena tamaniyaa. Dad maanta gacanta kula jirtaan annaga ku hadlayna afka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ummada Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iska kaashanayo sifeynta dalkeena hooyo si aan nabadgelyo ugu noolaano. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.